diblomaasiyiintii ugu horeeyay ee reer galbeed ah ayaa laga daadgureeyay gudaha waddanka suudan kadib dagaalada dalkaas oo aan joogsanin iyo xabad joojintii oo muuqato mid fashilantay madaxweynaha maraykanka joe bayden ayaa xalay sheegay in milatariga maraykanku ay soo afjareen daadguraynta shaqaalaha safaaradda maraykanka ee suudan wuxuuna ku baaqa in lasoo afjaro rabshadaha aan mabdaca lahayn waa sida uu hadalka u dhigaya ee halkaas ka dhacay iyadoo laba hogaamiyo oo iska soo horjeedaa ay ku loolamayaan awooda suudan bayden ayaa u mahad celiyey ciidamada maraykanka ee fuliyey howlgalkii lagu soo saaray shaqaalaha mareykanka ee ku sugnaa suudan dad gurayntan ayay washington ku xidhay safaaradda maraykanka ee kharduu muddo aan la cayimin waxaana shaqaalaha loo duuliyey meel aan la shaacin oo ku taalla itoobiya sida ay sheegeen laba sarkaal oo mareykan ah oo xogogaal u ahaa howlgalkan ciidamada e maraykanka ayaa howlgalkan furiyey iyadoo e dagaalkuna uu udhaxeeyo labada taliya ee hubaysan kaasoo lagu dilay inka badan afar boqol oo qof isagoo e suudaan gelinaya halis burbur iyo e cawaaqib xumo ka durugsan xuduudaheeda waxaana uu dagaalkani galay toddobaadkii labaad madaxweyne jo baiden waxa uu sidoo kale u mahad celiyey jabuuti itoobiya iyo sacuudiga oo kacan ka geystay howlgalka lagu soo daadgureeyay shaqaalaha safaarada mareykanka amarka gelitaanka sudan ee ciidamada mareykanka waxa bixiyey madaxweyne joe baiden diblomaasiyiinta kale ee reer galbeedka ayaa la filayaa iyagana in laga saaro halkaasi laamaanta kadrhb t v